gabadhan dalka Mareykanka waxa ka bilowday doorashooyinka loo yaqaan primary election-ka ama wareega koobaad ee doorashooyinka Mareykanka taas oo cidii ku soo baxday u soo qiri doonta in wareega labaad iyo saddexaad ba ay noqdaan kuwa rajo leh Columbus Ohio oo ah magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan Mareykanka ay ku nool yihiin waxa codaynta xilli hore ee doorashada ay ka furantay dhowr meelood waxaase inta badan Soomaalida degan waqooyiga Columbus ay ka codaynayaan xarunta codbixinta ee Morris Road ama 1700 mar aan maanta booqday halkaasii waxa ka socday codbixinta early voting-ka loo yaqaano inkastoo aysan dadku badnayn haddana waa maalintii ugu horeysay waxaana ku soo aaday jawiga oo ahaa mid roobaysan oo ay adag tahay in dadku ay soo baxaan xaafada sagaalad iyo saddexaad waxa ka tartamaya oo musharaxiinta ugu jira dhinaca Soomaalida Munira Cabdullaahi iyo Waliba Ismaaciil Maxamed Munira waxay u tartamaysaa xaafada sagaalad Ismaaciilna xaafada saddexaad qaar ka mid ah dadkii aan kula kulmay goobta codbixinta waxay qaarkood codsanayeen in Soomaalidu codkooda siiyaan Ismaaciil iyo Munira waxayna dareenkooda ku muujinayaan sida tan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan idin sheegayaa Soomaalida degan booladka Columbus Ohio inaad soo baxdaan oo aad u fowdaan wiilka iyo gabadha taasaanu idin ku codsanaynaa sharaf bay noo tahay waxaan idin sheegaynaa walaalayaal soo baxa u fowda wiilka iyo gabadha Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa Fartuun waxaan la hadlayaa Soomaalida Columbus Ohio Northside intii codayn karta sib korkood yeesho waxaan ku codsanaynaa please inaad soo baxdin oo gabadha iyo wiilka Soomaalida u codaysiin oo Soomaalinimo ku soo baxdin Soomaalinimo ku soo baxa qof waliba oo Soomaali oo taagan garab buu kaaga baahanyahay wuxuun baad ka helaysaa wax la'aan ma noqonaysin dadkaas magaciina ku socda oo afkiina ku socda please waxaad u awoodaan ha ka hakaranayna waa u awoodaan inaad codka ugu ridaan waxaad u awoodaan u sameyn kartaan waan ka codsanaynaa u soo baxa u codeeya please Soomaalida maamooyinkaan la hadlayna musayada la hadlayna abayaasha hooyooyinka gabdhaha dhalinyarada qof kasta oo codayn kara u codayn kara Munira iyo Ismaaciil ha soo baxo hana ku soo baxo Soomaalinimo Soomaalinimo ha ku soo baxo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh assalaamu calaykum fadiina morning waxaan hortaagnaa meesha election ka Morris Road and let's vote for my brother Ismaaciil iyo Munira and they both running for democratic muhaaha isheege in house district and of what gareya fadi morning dadkana soo dabaxaan waxa maanta waan li baahanyahay guriyaha maamooyinka gabdhaha kulli akhyaarta wiili gabar ah imaadaan if you over 18 ama 18 waa iman kartaa of what garen kartaa qeyr baan rajayna fadi in morning wake your punk ass up let's do this assalamu alaykum somali way waan salaamay waxaan joognaa maanta meesha lagu vote gareeyay Morris Road ku taalay waxaan ka codsanaynaa kulligiin inaa soo wada baxdaan maanta ay bilaabatay early voting ka halkan waxa weeye Munira district 9 bak socota please u vote gareeyay Ismaaciil Maxamed Nawaakana district 3 maanta bilaabatay voting ka waxaan xirmanaysaa bisha 8aad labadeeda waxaan ka codsanaynaa Somali community kulligiin inaa soo wada baxdaan noo soo vote gareeyaan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhammaan reer Columbus waxa aan la socodsiinaynaa oo aan ka codsanaynaa inay u soo baxaan codbixinta maanta bilaabatay Ismaaciil iyo Munira maanta waa maalinta la isu baahanyahay in maaragtay codka la isugu heeliyo oo la isugu maaragtay la isugu gargaaro waxaan doonaynaa inaan maanta caawino walaalaheen iyagana oo maaragtay aan ku caawino codkooda iyaguna ay nagu caawiyaan hadhow waxqabadkooda waa u baahanahay waa isu baahanahay marka waxaan jeclaan lahayn oon ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay u soo baxaan codkana siiyaan walaalahooda wiilkan iyo gabadhan inaad taageertaan waa idin salaamay asalaamu calaykum asalaamu calaykum maanta waxaan noo bilaabay early voting-ka saa u jeedaan waxaan joognaa meesha lagu vote gareynayo early voting-ka ee Columbus hala soo baxo codkiina ku cilbaxa aad bay ni salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa farxiin xuseen waxaan joogaa meesha voting-ka soomaaliya waxaan ii sheegayaa in codkiina la maqlo you come out early voting started today I already voted waa cidlo imaada vote gareeya wiil gabar soomaaliya taagan Munira aan Ismaaciil u codeeya please come out let your voice been heard Soomaaliyana hay waa inaan state house ku kaysanaa qof that we can tell our problems oo codkeena maqlaayaan oo na dhageysanayaan oo la hadli karno you guys need to vote for your people come out Ismaaciil iyo Munira hello vote gareeyaan they are democrats bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin dhamaan umada soomaaliyeed ee degan nooradka magaalada Columbus Ohio waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan
oo codeeyaan codeyntii way bilaabatay maanta bilaabatay marka waxaan ka codsanaynaa qof walba inuu soo baxo oo u codeeyo gabadha iyo wiilka Soomaalida ee tartamaya Ismaaciil Maxamed iyo Munuure Cabdullaahi si sharaf leh waxaan ka codsanaynaa inaad soo baxdaan codkiina aad dhiibataan codkiinu waxba inuu gooya maanta aad u baahan tihiin waxaad yeelanaysaan matala dad in matala oo luqadina ku hadlayo afkiina yaqaana oo hooyada Soomaalida inta tagtay hooyada Ismaaciil soo bax hooyo Munuure ii soo bax intaas weeye muhiimaddu intaas aan ku lugay guul loo ah intaas aan sharaf ino ah soo baxa codkiina dhiibta ugu hiliya wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qofka ma qareen Ismaaciil Maxamed saawla socotiin walaalayaal walaalada doorashada oo bilaabatay maanta maan taariikhda ta July 6deeda insha Allah 2022 meesha codka goobta codka waxa way 1700 Morse Road oo Board of Elections ka ay Soomaalida aad u yaqaanaan marka waa fursad qaali ah baan haysanaa Soomaaliyeey in gacmaha la isqabsado la soo baxo oo la codeeyo qof kasta oo Soomaaliya oo deegaankeena degan mise deegaanka degan Munuure ayadana Munuure Cabdullaahi ayadana walaalahay ku jirtaa deegaanka sagaalad ka ordaysa aniga deegaanka saddexaad baan ku ordayaa marka walaalayaal fursad qaali ah baan haysanaa inaan history dheer hadda gaalno qof kasta iyo qof kasta u yaqaano iyo dariskiisa iyo family-giisa duu si gaarsiiyo dhow soo baxa runtii chance-keena waa 100% guuleysano dhibaatooyinkii xaaladaha duruufaha dadka haystana waa ka saari karnaa haddii laba xilli baan helno marka fadlan waxaan dhahayaa Soomaalidu tafaraaruq iyo waxaas dan nooma jirto gacmaha la isqabsado ha la isku yimaado fadlan waxaan codsanaynaa insha Allah maanta goobta codka furmatay ilaa waxay soconaysaa August 2-deeda insha Allah waxay furan tahay 8:00 subaxnimo ilaa 5 PM ay furan tahay maalin kasta kala reebo weekend-yaasha weekend-ka ugu dambeeya furan yihiin marka intaas fadlan codka uu socdaa board of election ka waaye qofku iman karaa 8:00 ilaa 5:00 fadlan ka soo qayb gala aad iyo aad ka mahadcelinayaa